hadda in guri waxaa laga galaa iridda shacabkii in loo soo fariisto hoteelada ee shacabkii dhaxdiisa laga adeegto colaad laga abuuro waa arrin dhibaato ah dhibaatadaasna waxa ay ka imaanayso waxa waa dawlad goboleedka Hirshabeelle annaga waxa halkaan noogu yimid madaxweynaha ku xigeenka Cali Guudlaabe iyo wasiirka arrimaha gudaha Caadle waxay noo sheegeen inay meeshaan ka daah furayaan bas laakiin laga soo dhisayo gobolka Hiiraan magaalo madaxdiisa Beledweyne iyo magaalo madaxda Shabeellada Dhexe Jowhar ayagii madaxda deganeed Hirshabeelle ayaan hal xabba laga qaban in maanta Buuliburto 7 sano xirneed oo sabdigii hadda soo dhaafnay suuqa xoolaha 4 ruux ay ku dhimatay in maanta la yiraa waxaan ka qabanaynaa golo deegaan waa ayaan daro degmada Buuliburto xaqiiqdii 7 sano ay go'doon tahay maba filinaynin maanta konsolideen ku kordhisaya oo wax garadkeeda asmaqan yahay ganacsatadeeda ay maqan tahay oo uu guureen dhibaatada jirta aawadeed waxa ku xiray ay yihiin intee dhaada intee tagtaa oo maanta xaafadaha qaarkood ay yihiin gorof oo wax jooga ay laheen waxaan laheen maxaa la idin tari karaa maxaa la idin qaban karaa ma wadooyinka la idin furaa seed ku sama baxdeen ina maanta afartii isku hirtay la yiraahdo isdagaali kartiin madax misqabsan kartiin waa dhibaato jirta aawadeed war dadka reer Buuliburto u qabno oo mas'uuliyadda oo ama dawladda dhexe jira ama Hirshabeelle jira war uma dhalan miyaa degmada Buuliburto dhagahoodii ku maqlaan idhahoodu u arkaan may laga soo gaaraan dhibaatada ma qaadan karaan may laga soo gaaraan war ummadda nama wax u tareen wax uma galo ummadda wax galkeedii yaa dhanbay ummadda wax galadkeedii yaa qaaday bala aadnimadii lagu naxayaa qaaday war waxa qaada karna ma mas'uulaadii maqan aleeynahay in awadii magaalada la dhax socdo oo dada wax qaada la shiro oo si hoose wax loo qariyo deegaamay lagu ma dhiso deegaamay ummadda iskale wax ummadda loo badhigay male wax ummadda loo sheegtay male waxaas wax qaada karna ma warade islaanima jirto oo degmada wax ku leeyihiin oo ummadda wax ku leeyahay laga joojiyo dhibka ma qaada karna dhib